شركه هرمود فونديشن ee magaalada muqdisho ayaa ilaa 500 oo qof oo naafa oo ku dhibaataysan magaalada muqdisho u qaybisay deeq lacageed nimca maxamed bashiir ayaa warkaasi inooga soo dirtay magaalada muqdisho shirkadda hormood foundation oo inta badan ta kulaysa danyarta soomaaliyeed ayaa kaalmo lacageed u qaybisay ku dhawaad 500 oo qof oo naafa kuwaas oo laga soo ururiyay kaamamka barakacayaasha deeqdan lacageed way wada jir u qaybiyeen mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda hormood ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka hormood foundation abdirahmaan ibraahin oo kiyaale marka hormood waxay go'aansatay markaa in bulshadani naafada waxay ku celiso ayaa maanta waxaa soo wadnay barnaamijyo kala duwan ayaan soo wadnay oo ku saabsan dadka in wax lagu celiyo dadka yaa nugul waxaan ku soo bilaabnay dadka jiifa isbitaalada oo aan lacag soo siinay iyo raashin waxaan ku xijirnay naafada martiini oo ayagana maaragtay aan lacag soo siinay waxaan kaloo oo aad u nugul dadka ku xiran jeelasha oo ayagana hal maalin oo aan u tagnay oo lacag dhaqkooda iyo ciiddooda iyo raashinkooda aan soo siinay runtii waxaad ogtihiin oo loola socdaa markay abaaraha dhaceenna hormood foundation inay wax badan ay ka qaadatay hadda barakacayaasha waxaan leenahay meelo fara badan oo dadka lagu quudiyo maanta marka imaamaha maanta 500 oo naafa ayaa waxaan go'aansanay ayagana inaan maaragtay wax ku celinno oo naafada kala duwan qof walbana la siiyo maaragtay lacagta $100 ah taas oo aan ugu dan leenahay inay muxuu ahaa iidooda iyo ramadaanka inta ka dhiman runtii ay ka faa'iidaystaan cabaas ibraahin cadow oo ah gudoomiyaha dalladda naafada soomaaliyeed oo isna ka hadlay dareenkiisa ayaa uga mahadceliyay hormood foundation sida ay u garab taagan yihiin dadka danyarta ah gaar ahaan kuwa aan laxaadka lahayn oo muhiimad gaar aad ka siisay bulshada naafada soomaaliyeed gaar ahaan kuwa aad u simaada ma aha marka ugu horreysa ee wax xiriso waxay ahayd shaqadaha wardaba naafada hay-adda keliya ay ku tashato ramadaanka waxaan rajaynaynay sida aan hore uga baranay bisha kowdeeda ama bisha labadeeda in mas-uulto naafada soomaaliyeed siisana iftaar ku filan qofka naafada ah markaas ama qoyskaas naafada ah sanadkan wax yar waxay dib usoo dhacday ramadaanka afkiis shaqooyin badan badanaya darteed naafadana waxay saaiyadaa tamadu biraxmatillah mar walba waxay dhahay war rasuul sanadkan ma tegin waa dhiman tahay marka maadaama ay rajo wanaagsan lahaayeen maanta waa rajada aan lahaydeen in marka ay hormuudkiisu wacdo nimca maxamed bashiir rtn magaalada muqdisho